waxa kale oo warqada aan ku arkay oo nasiib darro ah, rag fara badan oo fasax ku maqan oo aan golahaba saxiix ku lahayn. Hadday ragu rag waaweyn yihiin oo xildhibaan yihiin, wax jira inay sheegaan baa habboon, ma habboona waxaan jirin inay sheegaan. bismillaahi raxmaani raxiim. allaahuma salli calaa nabi sayidina maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waatbaaci ilaa yowmi diin. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bacda salaan, waxaan shirkan jaraa'id u qabannay, waan halkan kaga hadlayaa. xalayso kowdii habeennimo ayaa waxaan ogaaday in layga been abuuray oo niman xildhibaan ah ay u gudbiyeen saxaafadda warqad magacaygu ku qoran yahay. arrintaasi waa arrin aan waxba ka jirin, kumaan jirin, maan ogeyn, lamaan tashan, wax allaale waxaan ku ogeyn ma jiro arrintaas. xildhibaanada kale ee ila midka ah ee laga been abuuray ee warqadda ku qoran waxaa ka mida walhad oo codeeyey, rag codeeyey ahaa, waxaa ka mida maydhane oo jooga hadda halkan goobta jooga oo fasax ku maqnaa. arrimahaasi waa been abuur. been abuurkuna dembi baa ka dhasha. been abuurkana dembi baa ka dhasha. hadday ragu rag waaweyn yihiin oo xildhibaana yihiin, wax jira inay sheegaan baa habboon, ma habboona waxaan jirin inay sheegaan. ma habboona waxaan jirin inay sheegaan. waxaa kale oo warqadda aan ku arkay oo nasiib darro ah, rag fara badan oo fasax ku maqan oo aan golahaba saxiix ku lahayn. macnawiyan aan halkaa macneeyo, ninku markuu fasax ku maqan yahay saxiix kuma laha golaha, shirna kuma laha, ayaa warqadda ku qoran oo qaarkood dibadda jiraan, qaarkoodna fasax dheer jiraan. waxaa ka mid ah jaamac axmed oogle canaboole, fasax buu ku maqan yahay, golaha kaga maqan yahay, saxiix ma laha, waxna ma qori karo. waxaa ka mid ah yaasiin maxamuud xiir faratoon, fasax dheer buu ku maqan yahay oo golaha kaga maqan yahay, saxiix kuma laha golaha, kamana hadli karo. waxaa ka mid ah amiin salebaan, fasax buu ku maqan yahay, waa uday buu jiraa, waa ragga laga been abuurtay. dee fasaxa mar hadduu ku maqan yahay, saxiix kuma laha golaha. waxaa ka mid ah guuleed maxamed warsame, laba jeer buu ku qoray warqadda, inaa aragtay saxaafaddan kale mooyaane, laba jeer ayuu ku qoray, tiradaa lagu buuxinayaa sida iga muuqata. isaguna laba jeer baa la qoray, hal maruu xaq u leeyahay hadduu ku jiro nimankaa wax qorayay, laba jeer xaq uma laha, laba lambarna ma laha, hal mid uu leeyahay. sidaa darteed arrimaha been abuurka ah waa mamnuuc. dembi baan anigu ka ogayaa. ciddii geysay warqadda ee saxaafadda u dhiibtay ee magacayga ku qortay ee saxeexatay, dembi baan ku soo ogayaa xilalinta haddatay. taasi waa taa arrimaha golaha. goluhu sifo sharci ay golaha guurtay iyo golaha wakiiladu wada xidhaan, sifo sharciya loo mara, xeer baa tilmaamaya. ma aha inay wiilal suuqa intay ka qoraan u gudbiyaan warqad golaha guurta, waa mamnuuc, waa sharci darro. sifo sharci leh, intaasaan ku koobaya iyadana. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.